waxaa xusid mudan 24kii bishii Juun 2023 ee cadad gantaal macmalahi uu ku soo dhacay gegida diyaaradaha aadan cadee magaalada Muqdisho sidoo kale to mar kale ay qawaarishtu isu dhumaalaysi ah gantaal macmal ah ku soo tuureen 4kii bishii July 2023 kaas oo dhibaateeyay dad shacab aha muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan qoys Soomaaliyeed ayaa masiibadaas ku dhacday oo ay ku geeriyoodeen ilaa 3 qof laba kale ay ku dhaawaceen guud ahaan 5 qof ayaa wax ka soo gaareen gantaalkii macmalka oo qawaarishtu sameysay waxa falcelin badan ay ka soo laabatay ereyga gantaalka macmalka ah guud ahaan hubkan ay qawaarishtu soo tuurtay ayaa ah rocket ama gantaal waxa afka ingiriiska lagu yiraahdo gantaalkaas ayaa sidiisa maadaama uusan ahayn manufactured ama wax warshadaysan warshada ku soo saarta uusan ahayn ayuu macmal yahay sida miinooyinka IED-da la yiraahdo ay macmal u yihiin oo qawaarishtu ay u isticmaashay dadka ku dhibaateeyaan hubkaas gantaalkaas ama baalootooyinkaas gantaalka ah oo sidiisii horeba loogu talagalay in loo isticmaalo qoriga PM-ka ayay qawaarishtu maxay ahaydeey si macmal ah waxay u isticmaaleen moobeello iyo fiilooyin ay ku soo kiciyeen iyagoo ujeedooyinkoodu ay tahay kaliya inay ku dhibaateeyaan dad ayo Soomaaliyeed oo waxba ka galabsanin dhacdooyinkaas isxigay ee qawaarishtu ay ka geysatay magaalada caasimadda ee qoseeya gantaalkaas macmalka ah waxa socda baaristiisi oo ciidamada amaanka iyo guud ahaan ciidamadu ay iska kaashanayaan baaristiisa socota marka uu soo gabagabowo biidni Ilaahi waxaan ummada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wax Alla wixii warbixin ah ee ku saabsan iyo tallaabooyinka ciidamadu ay qaadeen ee ku saabsan gantaalada macmalka ah iyo dadka eedaysanayaasha ah ee u xiran iyo ikhtisaaska maxkamadda awoodda u leh ee horgeynteeda iyo wax Alla wixii ka soo kordha ayaan ummada kula wadaagi doonaa qodobka ugu dambeeya ee maanta shirka looga hadlay ayaa ahaa la dagaalanka qawaarishta doorka ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ku leeyahay hawlgallada amniga guud ahaan dalka oo dhan ka socda gaar ahaan magaalada caasimadda ah oo hawlgalka ciiltiri uu qayb ka yahay hawlgalka la dagaalanka burcadda hubaysan hawlgalka la dagaalanka muqaadaraadka iyo hawlgalka la dagaalanka qawaarishta waxaa xusid mudan in falal qawaarish ay dhaceen falal amni darro oo qawaarishtu ay geysatay ay dhaceen laakiin waxaa intaas oo kaleeto iyaguna tarabeel ah falalka qawaarish ee laga hortagay ciidamada amaanka iskaashanay ee ka hortageen si qawaarishtu aysan dib u geysanin ilaahay idinkiisina magaaladan amnigeeda waa uu sii hagaagayaa waxaan rajaynaynaa biidni Ilaahay ilbaarin Ilaahay nagu guuleeyo in magaalada caasimadda ay nawaaxigeeda guud ahaan dalka oo dhan laga xoreeyo qawaarishta taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyo guuto Suluub Axmed Farin ayaa maantay shir gudoomay shirka taliyaasha hoggaamada iyo fadhiyada madaxa banaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed shirka ayaa looga hadlay qodobo aad muhiim u ah oo dhamaantood quseeya howlaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee adeegga dadweynaha qodobka koowaad ee shirka looga hadlay ayaa ahaa kor u qaadista wacyiga saraakiisha ee taliyaasha hoggaamada ee fadhiyada madaxa banaan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ku aadan hindisayaasha iyo qorshayaasha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee dhamaantood quseeyay qaadista cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya bixitaanka ciidanka ATMIS iyo qaybinta ciidanka booliska Soomaaliyeed labadiisa heer ee ahaa heshiiskii siyaasadeed ee qaabdhismeedka amniga qaranka qodobka labaad ayaa looga hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa sidoo kaleeto ammaan iyo bogaadin u jeediyay dhammaan saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada ammaanka jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ee howlahoodii ku lugta lahaa sugidda amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka oo dhan asbuucii xurriyadda iyo maalmaha ciidda oo soo bilaabanayay howlgalladii ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ka sameynayeen sugista amniga iyo xaqiijinta amniga caasimadda ayaa soo bilaawday 24kii Juun 2023 ilaa iyo 1kii Luulyo oo ahaa munaasabad isku sidkan ee ahaa asbuucii xurriyadda toddobaadka xurriyadda iyo maalmaha ciidda taliyaha ciidanka ayaa bogaadiyay dhammaan qaybihii kala duwanaa ciidamada ammaanka gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee qayb libaax la ka qaatay taas oo laga xusi karo in magaalada caasimadda ah aysan ka dhicin haba yaraatee wax amni darro ah laga soo bilaabo 24kii Juun ilaa iyo 1kii Luulyo qodobka saddexaad ee taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed uu kala hadlay taliyaasha fadhiyada iyo hoggaamada madaxa banaan ayaa ahaa mustawaha kaydka hubka iyo diyaarinta kaydka hubka booliska labadiisa heer booliska dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo booliska federaalka ah kaas oo la jaanqaadaya siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya qodobka afraad ayaa taliyuhu si qoto dheer kala hadlay saraakiisha xasilinta doorka ciidanka booliska Soomaaliyeed ay ku leeyihiin xasilinta goobaha laga xoreeyay cadawga iyo goobaha dhowaan la filayo in laga xoreeyo sidii adeeg dadweyne loogu gaarsiin lahaa dadka shacabka ah
سيدا حصلين تاس برنامج كات حصلين تعيد كابوليس كسمارد وقبل البال قبل البحلة وقاعد قاضن لها إسلام مركان لو جارسين لها أديك ددويني ددويني هالسمارد كل رقم بقال هذا عاصم ده يجوبها دتك اللي جحري قلب كشنات سيدا وافقسن شركة لوجها الله إياها أمني جا مقال هذا عاصم ده يجودهان دل كأولن وبوليس كلا بدي سهر يجودهان عندما أمان كجمهورية فدرالية الصومالية جارهان عيد كبوليس كصومالي بدي سهر أي كود غيب قاتين سيد الله حقيقي لها أمنية دل كجودهان جارهان مقالة عاصمة ده مقدشو